بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عن اونا سنه ما با خيرتها ودان لا سوتل كر وسي بي اي واحد كسو دواتانا برنامج غار اه وانا كو يغي دونو انتي ني لا سوتي دلخه مصر وحا دوان مغال مدح مغالديس شرم الشيخ لو سو غبا غبيي شركه دلنيردا ادونكا كاسو كا قيب كلن مدح ترا بدنا اسلام مركان او فريم مدحوينها ودان كا مصر عبد الفتاح السيسي شركه سي وحا دينا سومالي لان كوميتلي او كا قيب كلايا محمد عبد الرشيد يا دل جرك له وحنا جعل هاي بلينا محمد عبد الرشيد أرمها سي أرمها كله بكورة استو وحنا كوسو دوين يا إن سي بي إيه سودو محمد دي أبض ما ستو أنا جح إن محمد هو إن شركة سمحو دارنا إيه لجها اللي صح تدري تقول والله شركة سي إن هرتوا شير سنة الله وحب بلاوي إن أساس كيسة دولة مصر وهو جامين يا مدحوينها عبد الفتاح سيسي يو قرمني من الرؤوس كعشانية marka waxa la bilaabay shirka 2017kii laba sano mu dhicin oo sanadkii 2020kii mu dhicin oo arimaha maartay in COVID-19 ka awadeed deedna sanadkii deedna 2020ka ayaa imaka oo bishiisii January 2020ka la galay la qabtay marka laba sano hore mu dhicin oo 19kii ugu dambeeyay shirka marka waxa la isku yeeray dhalinyarada dunida oo dhan marka waxa la soo xulay dhalinyarada saameynta leh ee loo arko inay dalkooda ama bulshooda ay saameyn ku leeyihiin ama ay dunida kale ba saameyn ku leeyihiin marna waxa noqonaysa saameyntaasi inuu qofkaasi noqdo qof saameyn ku leeyahay dalkiisii ama deed dunida uu wax ka hindisay marka shirkaas waxa laga hadlaa kulba waxyaabaha taagan dunida marka xaaladaha ay taagan sida maartay xaaladaha kadib noqoto COVID-19 ka iyo markii kasta xaalada taagan ayaa xal ugu raadiyaa marka leedahay waxa ka qayb galay dhalinyarada adduunka oo dhan yaa loo karaa oo dhamaan mise dalalka ka maqnaayo aan ku jirin waxa loo karaa oo dhamaay walaw ay wadamada qaar kala maartay si xagga delegatiska amba ergooyinka uga soo qayb galay ay kala badnaayeen oo wadamada qaar oo kala delegatkooda aad u badnaa wadamada qaar ba 5 qof oo kale ay mateliyeen ka socdeen laakiin si guud marka loo eego dunida intii ugu badnayd way joogtay 5 qaaradood ba haday noqoto Yurub Asia America Africa way wada joogeen laakiin nambarka wadan walba uga soo qayb galay ayaa lagu kala badnaa laakiin si guud dhalinyaradu waa shirka way ka muuqatay nambarkana waxa keenay in kala bataan waa dadka lagu qalcay background-kooda ay markii hore application ka soo xareysanayaan sida ay u kala qurux badan yahay ee lagu kala qanco ayuu nambarkana ka badnaanaya marka waxa laga yaabaa wadan kamida dhalinyaradu inay initiative badan la yimaadaan deena loo arko in wadanka delegate badan la siiyo oo nambar badan la siiyo waxaan imaan doonaa Soomaaliland iyo wafdiga ka qayb galay iyo sida ku tageen iyo baasaboorada ku tageen nooc ay ahaayeen sanadkan maadaama dunidu ee COVID-19 ay ka dhaceen oo ilaa hadda uu jiro isku socodkina aanu wanaagsanayn maxaa ugu weynaa ee loo oran karaa mid iyo labaad soo qaaday diirada aad loogu saaro laga wada hadlay shirka intuu socday in waa aad baad mahadsan tahay shirkiintu socday horta mowduucyo badan ba laga hadlay oo badan oo imaanka taagan laakiin haddana soo noqdo xagga COVID-19 ka mowduucyo badan ba laga hadlay oo ah horta dunida sidii xaaladan imaanka taagan ee COVID-19 ka talaalka dunida uu gaari lahaa taasoo la arkay xalka ugu weynay maanta ee lagu la dagaalamay kala safmarkan COVID-19 marka wadamada qaar baa jira wadamada sida soo koreya saboolka in maartay in aanu badankooda wada gaarin talaalka marka iyadoo qaramada midoobayna ay joogan oo xitaa oo habka muuqaalka uu shirku ku socday oo live ah waxa laga wadaay barsi dunida loo gaarsiin la talaalka laba wixii ka dhashay saameeyay ka dhashay COVID-19 ka sida shaqo la'aanta sidii looga soo kabanay oo waxa dhacday intii COVID-19 ku socday dad badan baa shaqo waayay oo deynti karantiinka la galay bal dadkaasi shaqo loogu abuuri lahaa oo loo soo celin lahaa shaqo iyo shaqaaleysiinti iyo sidoo kale waxbarashadu iyadoo gaab gashay oo intii ay socotay in ee glasskii la xadiray uu yaraaday oo online lagu wada qaatay sidiina waxbarashadii loo sii xoojin lahaa iyadoo markii dabanade loo arkayba in qaabkan online ka yahay oo xaaladana keentay in tahay mid ay ku dhido fiican oo dad badan ay ka faa'iideen oo ma garanaysaa aad ay u soo dhaweeyeen waxyaabaha sababta xagga COVID-19 ka ugu muhiimsan waxa shirka furitaankiisa xilitaankiisa joogay kana hadlay madaxweynaha wadanka Masar Cabdul Fatah Sisi oo kamid ah madaxweynayaasha ugu duka weyn ee qaarada Afrika haddii aan isaga soo qaadno waxyaabihii uu ka hadlay waxa kamid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa isagu ka hadlay waxa kamid ah inuu
دوني إن دليلة دولدة أي تكريشة سمايسو أو إسلح قشرة دليلة دولدة أو مركان لإسوي دارسدو خبرات أقون إسلام مركان إنيشيتيف كأي دليلة ما أرتي هالأمور كله إن دليلة كله هالأمور كود اللي هو داعان سيد دليلة دولدة أيون نقطة دليلة هالميل مقارنة ساكت دولية أو مركان سمايني يا ما أرتي إن سيد دولدة الله هلا بيتر ويل دولدة ونعكسن marka waxa aaminsan yahay inay dhalinyaro tahay super powerka ugu weyn ee maaratay dunida wax ka bedeli kara marka shirka ugu muhiimsan iyo kalmadiisa ugu muhiimsan waxa ay inay dhalinyaro horta ay madawdo integration sameeyso shirka waxyaaba ugu muhiimsan ee u taageeyaa kamida in network dhalinyaradu dad dunida kale kala duwan ka yimi oo kala baa garoona kala luqada inay ugu horta is dhex galaan oo is wareystaan dadna marka is dhex galaan deedna ay xalal abuuri karaan dunida maanta haysta waxa jiray program lagu soo bandhigay oo dhalinyaro kala duwan oo ka qayb gashay 2019kii ee shirkii dhalinyarada adduunka in ayagu ay sameeyeen barnaamijyo loo arkay inay guuleysteen oo madaxweynuhu siiyay award marka waxyaabahaas ka mid ah dhalinyaro is dhex gasho oo ay sameeyso magaranaysa initiative cusub ay sameeyso is dhex gasho waxa kale ka mid ah ragii ka hadlay oo isaguna maadaama uu furay programka ee madaxweynaha Cabdi Faxax Siisi ninkii qaramada madawaha haystay Antonio Guterres iyo madaxweynayaal badan oo ka tirsan wadamada Afrika, Asia, Europe oo shanta qaarood ee dunida ay ka kala socdaan oo si magaranaysa round dhimi loo soo qaatay maadaama waqtigu iska yaraa wadan walba ama qaarad walba dhowr madaxweyne laga soo qaadinayay marka si guud waa in dhalinyarada la mideeyo magaranaysa hal abuurkooda iyo aragtidooda si ay xal uga gaaraan marka dunida maanta ee caqabadaha taagan oo loo helo dunida wanaagsan oo bad qabta ma markii ugu horeysay ee dhalinyarada adduunka soo timaadaan mise waa dhowr jeer hore dhacay mise leeyihiin urur ay ku midaysan yihiin oo la yiraahdo ururka dhalinyarada adduunka sax markii koowaad ee horto shirka dhalinyarada adduunka la qabtay waxa 2017kii islaam magaalada sharmasheekh baa lagu qabtay mar walba oo ay makaan lagu qabtay marka dhalinyarada kalba ee shirka sanadlaha ka soo qayb gashaa kulba qaarba intay isku tagaan oo wadamo kala duwan ka socdaan ayay initiative sameeyaan initiative ka markay sameeyaan ayay wadamadoodii ku noqdaan wadamadoodii ka hirgeliyaan hadii kalena waxa ay ka dhigaan international oo maadaama wadamo badan ka socdaan xal marka aanba maarta dhibaato taagan bay xal u raadiyaan dabadeena sanadka dambe ayaa lagu soo bandhigaa barnaamijka dhalinyarada adduunka oo la yiraahdo dhalinyaradii sanadkii hore ka soo qayb gashay initiative kaasi sameeyeen waxa loo arkay mid guuleystay dabadeena iyaga qudhoodi ba laga siiyaa inay kalmadahoodi ka jeediyaan oo ay dambe badjkan dambe ay dhiri galiyaan marka waxa jira koob badan oo guuleystay oo dhalinyaradaas in Soomaaliland ba ka tagtay nagu imisa qof ayaa haydeen marka aad halka ka baxsanad sar mushaq wanta waa Soomaaliland waxa ku ahayn afar dhalinyaro afarta dhalinyarada oo Soomaaliland ku metelay Soomaali kale way jirtay laakiin waxa jiray dowlad deegaanka oo kale saddex wiil baa iyaguna ka socday oo ku metelay dowlad deegaanka Soomaaliya hal wiil baan arkayay Djibouti labayna baa la sheegay walaa aanan is arkin oo iyaguna wadanka Djibouti ku metelay Soomaalilandna afar qof bay ahaayeen oo ku metelay shirka dhalinyarada adduunka madama Soomaaliland aan ognayn aanay aqoonsi ka haysan dunida inteeda kale sidaba idinku suurto gashay inaad ka qayb gashaan shirkaasi aad baad mahadsan tahay walaal waa runo baasaboorka Soomaaliland inkastoo wadamo badan lagu tago haddana wadamada qaar laguma tago oo maadaama aanay haysan dee aqoonsi caalami ah beesha caalamka aanay ka haysan laakiin loola dhaqmo sidii wadan jira ee isteeda marka anaga waxa naga caawiyay maadaama shirka aan ku guuleysanay in la soo diray invitation letter oo ah inaanu shirka ku casuumanahay marka waxaa jirtay baasaboorkaygii ayaa warqadii invitation-kiin ugu jirtay oo loogu dhuftay fiisihii iyo interview marka baasaboorkayga iyo warqadda invitation-ka oo isku dhex gelinay ayaan ku tagnay waana qayb ka mid ah shirka dan waxa jira madama Soomaaliland ka tagteen aadna la isu weydiinay talo dhalinyarada reer Soomaaliland ee fursad u heshay wuxuu hayeen ka qayb galay shirka dhalinyarada adduunka isugu tagto waxaad isleedahay door baa ka qaadateen ictiraaf raadinta Soomaaliland wala door muhiim ah ka qaadanay waayo markii shirka aanu tagnay waxaan la kulanay madax kala duwan iyo dhalinyaro kala duwan oo dunida ka yimid oo elite oo ah deedad magaranaysa background koodi wanaagsan yahay oo de waxyaabo badan ka soo qabtay magaranaysa wadankoodi
markana wareystaan ba ilaahay xaqad ka timaadeen kalmadda ugu badan la isweydiinay waxa weeyeen qofka marka isku cusubtiin xaqad ka timi marka waxaad u sheegaysaa wadankaaga iyo magaalada ka timi marka markan u sheegno Soomaaliland baan ka nimi qayb muhiim ah bay ka haydee magaalada magaca Soomaaliland in 50,000 ee dunida dhalinyarada ka yimi ay maqlaan sidoo kale waxa joogay wufud kala duwan iyagu ah wadamadii safaaradaha ku lahaa magaranaysa dalka Masar ee Qaahira oo marka aan isku nimaadno meelaha Breega iyo inta shirka session isku laga nasanayo inaan halka isku arkayney oo deeda tiimka iyagu calaamadoodii sita iyo magaranaysa in magacoodii ku faanaya in halka ay ka maartay magaca Soomaaliland qayb muhiim ah ka qaadatay in maartay dunida ay maqasho gaar ahaan wiliina message-ka dhalinyaradu ay qaadisay oo ahaa message aad u ballaaran oo ay kulli way iska adkayna 50,000 gaadho laakiin haddii gaadho 200 ama 300 qof oo dunida ka kala socda aad gaadho waa haween enough oo qof kastaaba 300 gaarsiiyo waxay aad bay muhiimsanayd aan malad ka sii dhiga fursadaad kula hadashaan aan madam dadka dad ka mid ahaydaan dadka lagu soo martay qaaday shirka malad ka sii fursadaad kula hadashaan ama aad ku jeedsan warbixina la xiriira wixii Soomaaliland uu qabsanayo doorkiina Soomaaliland lafteeda aad ku leedeen sax hawl aad baan maasaday waxa jiray intaan waxa shirku bilaabmin afar cisho ka hor baan wada ka tagnay marka waxa jiray pre conference sessions waxa la yiraahdo oo shirka weyn ee la qabanayo ee madaxweynuhu intaanu furin in la galiyay workshop iyo magaranaysa seminar marka kuwa san kalmado ku lahayn oo for example oo kale waxa la naga weydiinay maadaama cimilada maanta dunidu ishii ugu weyn ee dunida ay ka hadashay tahay in maartay in dhalinyarada Soomaaliland balse warkaan bal xal hadii ay keenayaan cimilada adduunka iyo magaranaysa sida madaxda dunida ay kula talinayaan in la sameeyo si cimilada dunida si kulaanay sadex wax looga qabto sidoo kale waxa aanu ka hadalnay dhibaatooyinka biyaraanta haysta imaka de wadamada dunida bal sidee ma garanaysaa xal loo keen lahaa marka waxa jiray kalmado badan oo dhalinyarada Soomaaliland ay lahaayeen oo la siiyay laakiin shirka weyn ee socday wuxuu ba ka hadlayay dadka diblomaasiyinta madaxda dunida ee ka socotay sida madaxweynayaasha iyo madaxweynaha oo iyagu markii hore la sii qorsheeyay ajendahooda shirka laakiin anagu kuwan ka hadlayna waxa ay aanu qadiyada iyo ku soo bandhigaynay iyo xalalka dunida aanu aragno kuwii ka horreeyay shirka weyn ee hordhac u ahaa kuwaas aanu kalmado ku lahayn Soomaaliland ahaan aan suurtagal ma tahay in de shirka laftiisa Soomaaliland lagu qabto maadaama de xulagtiin qayb ka la ahaydaan horta shirkaas waa shir weyn oo aad markaa imaka 4 sano u dambeeyay ama 5 sano u dambeeyay dunida aad u gaaray marka in horta Soomaaliland lagu qabtaa way adagtay way capacity-geediyo ma laha shirka lagu qabanayo marka loo eego hadii maanta ay isneeyna marti galiyo 10,000 oo erge oo ka kala socota dunida 5,000 dhalinyaro iyo 5,000 diblomaasiina horta meel la seexinayo ayaa iska yarba oo hoteelo waaweyn maanta dadkaasi maartay ay ku seexdaan dima jiraan magaran hadii caasimada la soo ku qabto oo kale oo 10,000 oo dhili geeda waxa kale oo soo raacaya transportation ki raacayeen 10,000 oo qof transportation ki raacayeen in la diyaariyo noqonaysa way yara adkaanaysa marka in 10,000 oo qof ay marti geliso Soomaaliland imaka noo ma diyaarsana marka loo eego xitaa waxa noqonaysa xarunta shirka lagu qabanayo kale waxa la yiraahdaa international conference center ee Sharm el-Sheikh ku taalla hargeysa inta ku fadhidaa ku fadhidaa xarunta shirka lagu qabanayo ee hool ka dhacayo qaliya marka way yara adkaanaysa laakiin waxay u helaysa Soomaaliland chance in iyada number badan laga xisho oo kale shirka marka laga qayb galiyo in hadii dhalinyarada Soomaaliland ay la yimaadaan aragtiyo fiyow iyo initiative cusub inay number badan ay ka helaan shirka ka qayb galkiisa sida maanta ay wadamada ugu kala badnaayeen oo wadamada Gaano oo kale number badan oo dhalinyarada ka joogay oo wadanka Algeria oo kale iyo maadaama loo arkay dhalinyaradu inay magaranaysa marka application ka soo xarisay ay yihiin dad active ah oo magaranaysa hal abuur leh marka Soomaaliland waxay kaga faa'iideysan kartaa in number badan dhalinyarada shirkaas ka qayb galo mar haddii dhalinyaro initiative ay sameeyaan oo ay la yimaadaan hore waxaad uga qayb gasheen shirka dhalinyarada Afrika isagu halkuu ku dambeeyay maxaase halkuu ku dambeeyay shirkaasi isagu imaka 2022 sano la qabanayaa dalka Zambia lagu qabanayaa marka sanadkii hore waan codsanay in Soomaaliland lagu qabto laakiin waxa ilaahay hore waxa uu soo codsatay ee Zambia waa anagu sanadkii koowaad ee aanu ku xiranay shirkaas waxa 2022 2022 waa markii ayagu ay codsadeen ba in lagu qabto dalka Zambia shirka marka anagu waxaan ay waayay hadaan bal
كان أودم بيهم بكيات سر مشاكل غير قريب كشان حكومة الصومال الآن دور إنت لا بيقولها غير بيقول كنا إيوه كورهين تنبه صح ودول كان دولة الصومال واحد رأوكم إلا هاي وواحد وكم ده حبنانا ما دام أو برنامج كوها برنامج ترلاشنال أو السحر يسلي أو أنت ده أم بس سوشيال ميديا هم بوب بسيط أذكر تدي إن أبليكيشن دريسي أبليكيشن كامر كله أركينو يهي أبليكيشن يعني قف صامل لو بشني سواح تري وحلي كان السومال لان واحد دوره كمل هلا لكن ده أنا جوا شباب كنا صارنا كم واضن ما هان أيه نقولي إنه ما دام الشركة كقيم قلنا إن أنا قد يد السومال لأنه كويب جينو إن أنا صاحب بدون السومال لأنه صاصة ما إننا محاه ذي مهم بهذا وهو شباب نصارم بهذا واحد مهم واحد يدنا أدم مهم هنا لقى لنا وفتجي السومال لان وفتجي مصاري ده هاي السومال لان يمي وراني تيجي يقول أهل نوصل لوي وفت ذلك مسك في سعودي بريد ويتلا كل مين من الحينها ويقول أهل نوصل لوي أنا كلنا خاصة لأن نجي تيم كتير سومالي له مركز صاحب بضم أنا كوسا سمعيني هذا إنه هاي ده أنا جرى سومالي إن الشركة كقيم كشيء أنا جوا تيوات كي يجي موابدين مو كذينا إن مصاريته يو إن سومالي ده أما سومالي لا واحد كده حين شري حريد سوتشرينا إن تذكر غير مصر إن تد سومالي لا كسعودا أي ذلك هو دي مهتم يجي لفتو تصدي وركن والله رواتي أدو سلويني وايو مصر ويكالا تقانا لبدا دي دولة دو دي سومال لاني سوماليا مركو كو أركا أتلا مركو كو لهذا يا تامو سومالي كو أركا وحكوني لبدا سومالي كي باتي فور سامبل دولة دو سومال لان بدك سعطا ميسا دولة دو فدرالك سوماليا مركا سوا قف قران ايا أمبا فدرالك سوماليا كسعطا أمبا تشبرو جي سومال لان بكسعطا مركا ايوكو ويكالا جريني توس dibeena masaruux koorana yaan iko waran halkay maraysa in ismihi noo socday ee maktabadii masaarida isaan meel weyn aksan maraysa marka waxay garanay inay maktabad qadiimi iyo taariikh facwiin ay ku lahaayeen walow hadana marka loo eego siyaasada ahaan deen ee ay iyagu deema garanaysa wali aan ku dhireen inay Soomaaliland exactly ay deema garanaysa role muhiim ah siyaan garanaysa oo asii diplomatic mission oo kale laakiin sanaha haatay way garanay Soomaaliland madaxdii ay garanayaan in wadan nabad ah tahay garanayaan in wadan dimuqraadiya tahay garanayaan in maaratay in ee Soomaaliland dal nabad ah oo doorashooyin xor iyo xalaal ka dhacaan bay garanayaan oo si fiican uga arka ay u garanayaan at yadoo ma sa tahay daawada halkaas waxa Maxamed Cabdi Rashiid oo ka mid ah dhalinyarada reer Soomaaliland isla markaana magaalada Sharm Sheikh ee wadanka Masar ka qayb galay shirka dhalinyarada adduunka intaan barnaamijka si mid labada kulmi doono waa kamaradda injineer Gaciiro iyo habeentii Xamse Xadaari iyo Najcaadan oo la soo siinay dhamaantii waxa ku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo salaam aleekum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.